قدومي دالة وحال غرابة باشر 4.5 إنو كسل أيو هل لنع أقربك يورورين رورد هجوجيو لنع كالها وباتو دقمويكا دقل المفرن وكليهين إنو حال غرابة مدالة دقل المرفل حقه إنو غرابة إنو أدو كسل درتيد دقمويكا وإنو حكويا لنا إلدان مرجان المغلي هل خولي مامولكا هل قيبيو أو 4.5 هل قدقو أنتا سيدعي ميسان لها إلدانو iyadoo maqaamkii magaalada aan meel saaray maqaamkii oo maqan mudane gudoomiye cid wax ku weydiin karto ma jirtee dadka iscaadi degmooyinka ku soo kordhina waxaan baleynaa dhamaantood si guudley iyo dhamaantiin aad u maansatiin waa gudoomiye daale waxaa laga rabaa baashir 4.5 inuu ku salaayo hal dhinac u garabka iyo rorin rorada ha joojiyo dhinaca kale ha u bato meeshaan degmooyinka digil mifna wakulayhiin ina waxaa laga rabaa madaale digil mirif xaqooda laga rabaa ina aad ku soo dartid degmooyinka waa in wax ku yeelanaa hadii degmooyinka wax ku yeelaneen waa dhibaato marka madaale waxaa laga rabaa saaxiib gudoomiyeyga ay tahay saaxiibkeena waa tahay marka ina wax ku yeelno 4.5 ka saaxiib ee halina haroorne dhinac kale feeri xildhibaan murjaan aan maqlay hal toole maamulka hal la qaybiyo oo 4.5 laga dhigo arintaasi dhici maysan laha xildhibaano iyadoo maqaamkii magaalada meel saaray maqaamka magaalada muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso inay meeshu caasimo tahay waa looyahay laakiin maqaamkii oo maqan mudane gudoomiye cid wax kuga weydiin karto ma jirtee dadka iscaadi internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah